madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa goor dhow ka ambabaxaya garoonka aadan cabdulla international airport. Waxayna wafdigu wuxuu kusii jeedaa magaalada addis ababa, halkaasoo maanta gelinka dambe ka furmi doono. Shirka aan caadiga ahayn ee madaxda ururka urur goboleedka igad, shirkan waxaa looga hadli doonaa xaaladda south sudan iyo xalka gaarista khilaafaadka iyo dagaalada ka jira dalkaas. Dowladda federaalka soomaaliya waxay kaalin mugleh ka qaadanaysaa dadaalada lagu nabadaynaya dalka oo soo jiitamayay tan iyo 2015 shirar dhowr ahna urur goboleedka igad ay ka galeen. Amniga gobolku waa mid isku tiirsan, amni darada hal dal oo ka mid a dowladaha ku bahoobay ururkan ka jirtana wuxuu saameyn ku yeelan karaa dalalka kale. Dowladduna waxay kaalinteeda ka qaadan doontaa sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa Koonfurta Suudaan.